guddida komishanka qaranka Soomaaliland ayaa maanta gudaha magaalada Burco ku kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha komishanka ee qaybin doona kaararka codbixinta. xubno ka tirsan komishanka ayaa shaaciyay inay kala direen gaadiidka iyo shaqaalaha waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya. maanta oo Jimco ah bishuna ay tahay 7 waa bisha July ayaa halka kan maanta jira in la ambabaxayo oo loo kala ambabaxayo goobihii kaar qaybinta ayaa loo kala baxaya waqtiga kan waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halka wada taagan balle abakor ba halka iga dambeeya halkan waxa ku socda Xuseen Xamar waxa soo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii saaka suuxii horetana waxa baxay xaqii Boohoodle iyo Warwid baabuurtii u bixisay oo ahayd meelii ugu fogaa ayay saaka u baxeen ilaa saaka halka kan ilaa 5tii arooriyo ilaa 4tii iyo barkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidku halkan ay tubnaayeen. shaqaalaha waxaanu faraynaa komishanka doorashooyinka qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan oo waayeelka iyo gabadha uurka leh iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishanka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aan waqti badan ka qaadan oo ay safka markay kuyuga timaado ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. ciidanka amniga waxaan fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan qalabka iyo gaadiidka iyo dhalinyarada ka shaqeynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda oo ay gawaarida surcadooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniga ay ku safraan kuna soo noqdaan insha Allah Abdullahi Kariim. labada komishaneer kale ayaa dhameeyay functionka maanta waaragtaano gaadiidkii shaqaalihii wixii oo dhan waqti halka ay rasaysay inay baxayaan. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaarkooda codbixinta. sidoo kale guddida anshaxa ee komishanka qaranka ayaa waana iyo talo iyo digniino isuwan u diray asxaabta qaranka. waxaanu jecelahay in laga waantoomo wixii ka dambeeya haddii ilaah ka dhigo waayo waqtigan waxa weeyaan waa kaar qaybintii codbixiyayaasha ma aha waqtigii ololaha lama gaadhin marka wax olole la samayn karo ama wax u eeg hadday tahay calamo hadday tahay istiikaro hadday tahay wax dhulka lagu qoro hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhajiyo midna ma jiri karo lama ogola. wixii hore ee dhacayna report baanu ka soo saaraynaa waxa dambena waxaanu jecelahay in laga waantoobo. maalintii dhaweyda furitaanka gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga wadani labaduba runtii waxay cadeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen inay u hoggaansamayaan. sala sheegay daanu nahay guddiga anshaxa heer qaran iyo heer gobol waxa waajibaadkeegu yahay inaanu laano shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku maadaama ilaalina shuruucda ilaalina waxaan ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garabsiiyaan oo nala shaqeeyaan. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad muqbaahiyaha caalamiga Somali News magaalada Burco.